Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxa ku soo koray nolol aad u xun, hooyadii aabeen xiriirkooda ma wanaagsanayn. Hooyadii waxa oran jirtay waraa dabiilka ah cunug yar. Wariyaha qeyr mas'uula tawan kala tageena aniga aad cunug ilaali Soomaan ku oran. Bir waa inaa furtaan fahmaysa. Nahay dabiri maxkamadda aadaa wax walba oo dhameynayna. Waxaa jirta meel nalaga mamnuucay. Meeshaasna waxay ahayd qolkaas saddex loogu leeyahay. Oo alaab halisa ku jirta furahana meelaha derbigu suran yahay. Anigan waxa isku dayaa mar walba inaan furo laakiin waa liga celiya. Oo subax dambe iskuulka aada. Hooy macsalaama markaan soo noqday. Waxaa arkay aabahay oo ina aabba maxaa ku helay. War hooyadaa weyna nacday nin kale raacda. Oo aabba waa ka xumaay wallaahi. Dhib ma laha laakiin insha Allah iska dulqaado. Ha, qolka markaa soo galo oo hina bila anigana waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan. Ha, aabbihii wuxuu noo diyaar cunto kaala arga. Aab cunto karis ma taqaanaa? Ha, wiilkeyga. Aabbihii wuxuu bilaabay qolka na loo diiday inuu galo. Anigana cashadayda dhammaystay. Ha, aabbihii ilama aha inuu qof fiican yahay, waayo waa qeyr mas'uul. Aab waa si saxnaa, lankina waa damiyey. Waa seexday. Ugu dambeyn waxaan maqlay dadka qeylinaya ii arimay. Meesha ugu daran waxay ahayd nina zayd u qeylina anigana waa fahmi waayey. Subaxi dambe aabbahay ku soo dacweeyey. Aabo, xale waxaa ka qeylinaya ma maqashay? Ruuxa ma maqlin maan dhacayo xunta. Quraacdaadina wataasa hilib shiilana ku waxeeyey. Oo aabbahayna joornaal u akrinayay. Aniga hilibkayga iska cunay waxayna ahayd sabti iskuulna ima jirin. Qolkaas soo galay TV-gii daaray. Oo daawadayaal waa idin salaamay saytiin xaaladiina. Waxaa jiro 40 qof oo la waayey. Hee, alis ilaaliyo. Aniga cabsi. Ricardo de Beria and Felicina Erdobida waxaasoo magacyo soo tirinayay. Hooyadeena way ku dhex jirtay aniga waa yaabay. Waxaa isiri awowgii ayeydii waa horay dhintay 20 sano ka hore. Haddaba aabbe wuxuu yiri islaantayda nin kale iga raacday aniga aabbeya shaki ka qaaday. Oo wuxuu iska dhigayay qof ooynaay. Anigana maalintaas ooyinta waa iga dhamatay. TV-gii aad damiyey waxaana go'aansaday cartoon inaad daawado. Aabe ayaa yimaaday wuu dhunkaday. Wuxuu igu yiri aabo waan soo noqonayaa ee shaqa aadaya caawa. Oo saaxiibkii cazuumay liibaan. Kadib meesha waxaan ku dheelaynay PlayStation 3. Aan maqalna shanqarti. Saaxiibkii wuxuu yiri war heedha waxaas waa maxay? Warni oo aabbihii waxaan u malaynaa experiment inuu hoos ku sameynaya iskiilow saaxiib. Warni oo haddaa soo fiirin kawar see u aragtaa. May may meeshaas lama geli kara. Aabe wuxuu yiri ha aadina dhinaca. War soco wariyaha fulay xeer weyn baa tahay. Saaxiibkeena oo iga hanaaqay wuxuu yiri war soo dha ii keenni oo cabo wax ma tarayo. Anigoo soo dhadii wixii u soo raadinay. Aha maqla qeylada haddana meeshaanu ureysa bisinka. Ha maxaa sameeyaa talo. Wariyaha liibaano saaxiibkii u wacay. Waxaana dareemay albaabkii oo aabbe iga celin jiray inuu furno anigoo raba inaa xiro. Aa waxaa go'aansaday ani saaxiibkii inaa isla soo baarno meeshii. Waa soo galnay aadiina ugu wareysa sankaa noo xirnaa. Yaab i tacajab lankaa daarnay. Wallaahi waa ku qaldaneen meeshaan inaa imaano sababtoo ah waxaaba aragnaba dad meesha ka lallaado hilibyadooda la jarjaray. Makawaan hilbaa meesha bisinka. Saaxiibkii wuxuu yiri war heedha waxaas arag. Waa waare waxaana dadayaa dila aabe ilaan waa dila weyn bisinka. Ha dhidid badana iga taatay waxaa sameeya garan waa. Markii dambe waxaa arkay ganjeel yaroo dhinacan ku yaalo. Bahalaana ku jira meesha madowoo la arkeynin.
markuu soo istaaga, "Oh, saaxiib, waxaas maxayeen?" "Bismillaahir Rahmaan." "Waa wahalise." Saaxiibkeena jawaab dhan ma siinin, anigana waa dhacay. "Waa ware, baalkaana aadaa looga baqanayaa sababtoo ah wuxuu lahaa indho waaweyn iyo ilka badan af weyn." "Ha, indhihiisana uu kala gedinaya." Markii dambe wuxuu yidhi, "Caruure, waa idin cunayaa." "Maandhocayaashaa tiin cunay, yaa idin yiri inta soo gala?" "Ha, waxaa u baahanay cunto, ma haysiin?" "Ha," saaxiibkii wuxuu yidhi, "war meeshaan yaana lagu dilinana keen." Gacmuhu bilaabo inuu meesha kala soo baxo, anigana cabsi waa jireen. "War soo bax, war yaa doqonow." Liibaana isoo jiiday, waan soo orodnay. Haddaba albaabkii markaa xiray, saaxiibkeena wuxuu yidhi, "War gurigiina dambe haddaa imaad eeya ahay." "Ha," anigana waxaa ogaaday 40 qof oo maqnaa aabbey inuu ka dambeeyay uu dilay. "Ileen waxa la weynaya, aabbaha ayaaba soo xaraystaniyo, aabbaha waa dilaa weyne." "Bismillah." Saaxiibkeena wax walba uu ogaaday. "Ha, war aabbaha iska bedelniyo, aabba kuma noqonaaya." Asxaabay laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Habeenkaas madaxa zaid ii xanuunayay, sidoo kale eygeygana wuu qeylinaa. Anigana waa suuxa markii dambana. Anigana xaaladeyda aad bay u xumeed, sababtoo ah isma kala garanayn meel aan ku suganahay. Waxaana ku riyoonaa anigoo biibaya, micnaha hawada ku jiro. Haddaba nimankan wejigooda laga cabsanayo, cirbadii soo qaateen cirbada geelka. "Jub, oryaa aamus, oryaa qaliinaa ku jirta, waa nawaalaysaa miya?" "Bismillah." "Warsaan maxaa ii yeesheen?" Anigana waa suuxay, waxaa dareemay gaari in laygu soo qaaday. "Ha," kadib mindiyaa laygu qalabo, xubnahaygaa layga baxsada. Haddaba dhakhaatiirta shirig galeen, waxay yidhaahdeen ninka xaaladiisa aad bay u xun tahay, waa soo booqanay. Wuxuuna yidhi, "Dhakhtar, maxaa igu dhacay? Intana ay keen, wariyaha dhegeysa horta. Niyo, xubnahaada wax kugu jira malahan. Lafo unbaa kaa buuxo, ee daawooyinka sidaan kugu talagalnay u qaado." God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.